magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad casho sharaf ah oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaba masaajidkaasi oo khasaare ka soo gaartay dab ka dhacay xaafadda Cedar sanadkan horantiisa ee xilli waxay ahayd waliba qabow aad u badnaa ee sanad cusubna oo markaasi uu bilaabanayay. جاليد الصومالي ده يكون نلقى بالكان مينيسوتا أي أو استاجي سدي مساجد كان ومساجد في وجهري قبل كان مينيسوتا إلا جفر يا حافظ الصومالي ده يقبل أنت هنا وكل حياله سدي دب لوجو سعل لها لعجنا لوجو أرورين لها لعجنا واحد ترى ضل الشيء إن يجاريان إلا إيو صدن إيو كو كن أو دولار إيه مريكان كا هل كاسي لوجو ده غي وكا حفلة دي دت كي كسر قبل إيو هذا لا ضلنا واحد كم دها سيدتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان غيرت قيمها مدنعة وهلكن سكوجي مد مروين كشرفت لي وقت جود قالي عن سوسيي. دمان تين وحندكوا سلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي إلهي مهدي سائنا دمان تين إن جو عاف ما تقبنا قلب سن إزجعل إسلامك سن الدرين سن إن مهم تعاو إن نسون نمادنا. aan dhamaantayo halkan isugu nimid ee maydi kaga sheekeynayo sababta aan halkan u joogno iyo waxa ay tahay inaan caawa ee bilaawno isla markaasina marka ugu dambeysan ka guul gaarno ee dabcan waxa caawa halkan u joognaa bilaaw taageero iyo garab istaagid aan doonayno inaynu ku garab istaagno ee mashruuca taakulaynta masjidka Darul Hijra waxaad ogtihiin masjidka Darul Hijra in bishii January ee sanadkan ay dhibaato fara badan soo gaartay isla markaasina dabkii weynaa ee ka dhacay xafada Cedar uu ku waxyeeloobay dabcan masajidku waa masajidkeeni waa masajidkeegi waa masajidkaagi waa masajidkeeni waa masajidkeeni anagu naga dumay anaguna naga rabaa inaan dhisno arinta marka rag fara badan baa ka hadli doona culimada ka sheekeyn doonta dabcan anigu isku xiraha barnaamijkan noqon doona حساهات انت ايان دول مركو مرايين اي تاوجيه دا عاو هالكان سوغو نمت انا المساجي کا قرب سينو اسلام مركاس انا بل بلاونو تاقيرا بلاران ومستقبل كان سوغي ستي وغو الرئيسوان فيلا يوبا انا تاتي وغو سهلا نيد فانو لفاركا مخدنا واتاي برامج كو حان كفران اينا ايدها قرآن كريم كا قول كيبه وحان كسو دوين ايا معلن بشير شره وايدها قرآن كريم كا انو اخريه معلن سودو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم في الأموال والأولاد كمثل قيث أعجب الكفار نباته وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل
ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم أيدها سي قرآن كريم كقول كي بي الله نقوى أنفعه معلن بشير شيرنا إي باجر فربضني حسناتها كسيو إنغنا كوي كوي برقات إلهي هاي نقديقو هاتنا وحانا قدقل إن حفلة دي آن عاو هالكن السوقون نمد دبعا نحر كحفلة دا وجيدة دا مدد سوق هذا تي وحيابها آن هكسن إن أمورها أودن waxaan nooga waramay waan jecelahay inaan mikrofoonka haatan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gudiga qaban qaabada xafladan Cabdikariin Axmed Daahir soo dhaweeyo Cabdikariin soo dhaw Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh en bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida sharaf leh aad uga soo qayb gasheen munaasabadan ah duco iyo inaan dib u dhisanno masaajidkeena sharaf leh ee Daarul Hijra anoo ku hadlaya magaca gudigii soo qaban qaabiyay fundraising-kan caawa oo aha face-ka ugu horeeya oo aan rabnay inay ka dambeeyaan kuwa kale oo farabadan insha Allah ta'ala aan ugu talagalnay inaan ku caawino masaajidkeena Daarul Hijra oo aan la socotaan masaajidka isaga ah inuu ahaa masaajidkii ugu horeeyay ee magaalada laga dhiso waxa la socotaan walaalayaal masaajidkan sanadkan horeantiisii 1 bisha Janaayo dabkii dhacay oo dad badan oo walaalaheen ah ay ku waxyeeloobeen naftooda ku waayeen intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryayna insha Allahu ta'ala Ilaahay caafimaad degdeg siiyo walaalayaal hadaan idin kor maro wax yar ee laba bilood ka hor ayaan waxaan isku xilqaanay anagoo dhowr 20 qof ah inaan u istaagno inaannu ka hadalno how aan ku caawin karno masaajidka isaga ah saala socota masaajidkaas markii soo horaba annaga dhisnay hadda haduu gurtaynaa cid kale oo dhiseysa malaha marka waxaan isla garanay inaan u istaagno oo ka shaqeyno qaabka ugu fudud ee aanu dib ugu dhisi karno masaajidkeena sharafta laha alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay waa nagu guuleeyay ilaa xad een directorka guud ee masaajidka ay iga dambeyn doona een wali diiriye oo insha Allah ta'ala tafaasiil dheer ka bixin doona ee masaajidka dhaawacyadiisa iyo marxaladaha kala duwan hadda u marayo laakiin aasi gudi qaban qaab ahaan ee waxaan sameeynaa anaga 8 meeting oo aan ku sameeynaa magaalada Minneapolis dhexdeeda ah waana u jeedaan productiga aan soo saarnay alxamdulillaah shukr bil caalamin goalkeenii ahaa inaannu gaarnaano ilaa had waa gaarnay idin kala aantiinana caawashada ma noo suur gasheen ee lacagaha aan raise gareynana ma noo yimaadaan alxamdulillaah bil caalamin marka waa ku mahadsantihiin anoo ku hadlay magaca gudiga qaban qaabada ah ee sida sharaf leh aad uga soo qayb gasheen dib u dhiska iyo aruurinta lacagta masaajidka waxaan hadda rabaa inaan insha Allah ta'ala aan u dhaaf hadalka intiisa kale ee agaasimaha iga dambeeyeen doon insha Allah ta'ala inuu ka bixiyo waa mahadsantiin thank you very much bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Daar Hijra ee hay'adda Islamic Civic Society of America waxaan dhamaantiin idin leeyahay ku soo dhawaada xafladan aan ugu talagalnay xafladii ducaynta saad la socotaan oo walaalkay Cabdikariin oo ka dhawaajiyay in Marti Gud is xilqaamay oo dadaalkoodii iyo naftoodii maartay inay u hureen inay maartay u istaagaan sidii masaajidka dib loogu istaajin lahaa marka hadaan sidii walaalkay wada xasuusiyayba bishii January koodeedii sanadkan saad ogeydeen dabkii qabsaday oo dad ku dhaawacmeen saddex qofna ku dhimatay Allah u naxariiste masaajidkan wax ayuu soo gaarsiiyay waxyeelo weyn buu soo gaarsiiyay ilaa haatan masaajidkii uu xiran yahay marka waxaan masaajidka howlo badan ayuu qaban jiray dadka ma aragtay agagaarka Twin Cities-ka kaagdhow howlahaas waxaa ka mid ahaa in ma aragtay dadka shan salaadood ay kusoo tukan jireen oo ay u soo lugeyn jireen sida hadaad aragtaan buu meesha wuxuu ku dhex yaalaa Soomaalida ay ku badan tahay waxaa kaloo uu dugsiga Qur'aan ah ayuu masaajidka uu hayn jiray dugsigii hadda ma furna oo caruurtii meelo ayaanu kala qaybinay oo dib weyn ayay naga qabsatay oo gabdhihiina gooni baan ka dhignay iyo dumarkii oo meel gooni ah wax ku dhigta wiilashii yaryaraa iyo wiilashii waaweynaana meel gooni wax ku dhigtaan marka taasna waxayna keentay inaan
kala qaadnay een waxa kala jira een jamciyashi hada lagu matukado Brian Coleman Melier aan ku tukana salaadihii ciidaha soo socda taasna uu qaban jiray masajidka waxa kala uu qaban jiray barnaamijyada dhalinyarada ay wax lagu gaarsiyo sida diintoodii akhlaaqdoodii uu toosnaan lahayn iyagoo ku nool wadankeena ee wadankan Mareykanka een waxa kala jira barnaamijyo een la talin qoysaska uu Sheikh Abdirahmaan Shariif qeyrallaa siiyo uu sameeyo oo dhaxdhaxadii habka dibka jira dibka jira wadogtiin wadankan imaanay in qoysaska aad dibab waaweyn ay naga haystaan waxa kala jira inaan een isoo keeno diimaha kale dadka kale diimaha inay yimaadaan oo ay diintii wax ka ogaadaan oo aan sameyno xataa sometimes iftar in la soo yimaado dad diimo kale ay yimaadaan oo ay arkaan muslimiintii iyo sidee maaragtay wax dhaqankooda iyo dacwada iyo salaadii inay arkaan inay aadaankii maqlaan marka waxyaalo badan ayuu u hayay masjidka runahantii waana masajid kaliya more isku xiraya mainstreamka dadka ay yiraahdaan oo maaragtay aad baan u xoojinaa arinta marka waxaan la soo koobi kareen weeyaan masajidka hawlaha sidan buu hayay dibkii dhacay waxa uu keenay xaaladda hadda marayna dibkii dhacay waxa weeyaan habeenkii maalintii dabka dhacay ilaa habeenkii bay waxay wadeen biyo ku shubayeen dabkii markaasuu dabkii u socday biyihiisii u socdeen hoostii ayuu ka soo jeexay basementigii buildingka ilaa 18 inch ayuu soo buuxiyay waxay nagu qasabtay freezing days bay ahayd saad la socoteen biyaha sidooda iyagoo taagan bay istaagayeen oo baraf noqonayeen marka meelihii biyihii qaadayo dhan way ice bay noqdeen marka waxaa dhacday inaan u yeernay company biyihii ka saara hadan ku dayn lahayn wax laga yaabo inay qasaare sida ka weyn noo keenay lahayd marka biyihii bay ka saareen waxa kale oo marka arinta aan ogaanay in roofkii uu aad u gubtay oo dabkii soo gaaray darbiyadii inay dhaawacsan yihiin oo dhinaca maaragtay uu dabka xigay waxa kale oo jiray ceilingkii inay ku soo daateen carpetkii biyo carpetkii soo gaaray marka dhaawac weyn baa soo gaaray taas ayaa keentay inaan marka dadkii aan dhexgalno oo raadino sida walaalaheena hadda isku xil qaamay iyo masaajida kale oo iyagana is xil qaamay iyo magaalada aad maartay ay nala murugoonaysaa aad bay maartay taasna way jirtaa marka taa inaad ogaataan ugu dambeyntii munaasabadan maqam soomi lahayn suu cabdikariin u sheegay guddigan aan maartay is xil qaamay marka guddigan isxil qaamay laantooda horta ma qabsoomeen dadkaasna waxaa ka mid ah cabdikariim xasan oo ah cabdikariim xasan oo ah guddoomiyaha guddigaas cadir kaahin oo iyadana ka mid ah guddiga maxamuud baana baane ayaa isna ka mid ah cabdirasaaq ayaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah cabdiraxmaan abkos oo aad ogtihiin leeyahay restaurantigan ubax diblaaba ka mid ah saciida shaaciye cabdiraxiin oo naga maqan waxaa kaloo ka mid ah jamaal oo daycareka adal daycareka iska leh cabdi xaashi cabdi oo jooga xaashi shaafi maxamed mataan ugaas cabdicasiis xasan cali shaamo busaad kayre marka dadkaas oo dhan ayaa iyo dad kale oo aan hadda meesha ku sheegin ayaa baahdeen guddiga ka mid ah taana waxaan hadda magacyada aan u sheegay in qof walba maaragtay lagu mahadceliyo wax weeyaan masaajidka dadku taagan yahay dadka dhisay iyagaana dhisi doona wuuna jiri doonaa marka in maaragtay qofkaanan sida diinta ay jirin qofkaan Ilaahay yiri qofkii Ilaahay ku shukrinaya inuu bani aadamkiisa ku shukriya marka aad baan anagu maamulka masaajidka u mahadcelinaya marka dadkaas oo dhan iyo dadan la soo koobi kareen ayaa ka qayb qaadanaya waana ku mahadcelinaynaa ilaa
guddigu wuxuu markaa gool gaar goolkiisu ahaa inuu 4,000 oo ticket uu gado kasoo far ila caawo inta lacagta qabaneynay iyo hadana guddiga dhaqaalaha waxaan idin sheegayaa in 75% uu ticketadii ay gadmeen laguna qiyaasay lacag ilaa 30,000 marka ay 10,000 ay hartay marka waa ilaahay mahadi in marka dadka dadaalkaas ay sameeyeen een marka ina saa u ogaataan ayaan jecelaystay een wixii kale oo maartay een dad qaar kood waxa kamida oo een aad isku xilqaama jiray kaahin ba kamida Afri Deli waxa kamida Cali Shamo isna aad isku xilqaamay een waxa kamida een masajid baan nooga yimid hadda jooga Sheekh Isa noo jooga Sheekh Maxamed Rashid oo isna ka yimid Makeiro oo iyagana ay nala danqanayaan marka inta ay maartay in dadku dhan way dadaalayaan wa dadaalaysan idinkana wa dadaalaysan imaatika imaateen waa qayb weyn weeyaan oo maaragtay aad muujinaysaan inaad masajidka u danqanaysan marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa anoo ku hadlay masajidka Daar Hijra waxaan idin leeyahay intaas ka sii daran ka sii wada hadii aad rabtaan contactiga waa aniga oo telefoon nambarkaygu yahay 612-817-9934 ama waxaa kaloo la soo xiriiri kartaan Sheikh Cabdi Samad oo isna ah 612-226-25661 marka dadka xataa la daawanaya waxaan u sheegaynaa inay nala soo xiriiraan waxaa kaloo jira website-ka ka gali karaan xaweb.org donation gamesha wad ka arkaysaan Wells Fargo account baad ka arkaysaa marka website-kana gala waad mahadsantihiin dadka halka caawis u yimid mahadsantihiin shuruuqda aad baad mahadsantihiin marka waan in soo dhaweynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan kaloo u duceynayaa dadkii soo qabanqaabiyay isku hawlay inay muxuu ahaayey gacan ka geystaan ama masaajidka inaga dumay loo kaco loo dhiso waxaan iyagana hambalyeynayaa oo u duceynayaa dadkii lacagtooda horay ee bixiyay kolay wax badan islaama haya caawa laba maan soo yaryar baan mid kasta in yar ka soo qaadanayaa oo mididiinta ka hadlayso midina ka hadlayso qofka waxyaalaha looga baahan yahay iyo waxa wanaagsan inuu sameeyo iyo adduunyada in lagu muxuu hayaa lumo iyo qabyaaladu inay xun tahay iyo waxyaalahankaas taa hore oo aad u gaaban hadaan bilaabo waxay oranaysaa aayahayga kaliyay isirkayga faracay ilayskayga noloshay iga raali hada aayahayga kaliyay isirkayga faracay ilayskayga noloshay udubkii dadnimaday baritiya ayaamaha eelkiya qiyaamaha awaaraha qiyaamaha ololkiya cadaabaha agabkan u haystee iga sii horeeyay diinta aan ku aababay taan aaminsanahay u faroobku keeniyo sida ubaxa geedaha naxariis udgoonay nafta aaminkeeday amaan iyo sinaanay ididiila samalay arxan iyo ogaalay ubadkeeda koriyay miskiinkeeda eegay dhaxalkii anbiyaaday rasuulkii udgoonaa sallallahu calayhi wasallam amarkii la faray ummadada gaarsi ilaahay ku yiriyay argagixisa diiday nabad iyo amaanay ilaaheena weynba ku ilaashanayo ninka uurka ka nacay kuma aasi karaye uu kugu anbanaya kan islaamka sheegte afka duubta badanke agoontayda laaye danyartiye islaamaha ku adkeeyay nolosha masjid lagu adimayo aqalkii ilaahay isku soo qarxinayo aqal gaabsidu qabo diin lagu ogaado arxan daran ilaahay adii kama yeelinay waxa tahay asxaan iyo nabad iyo amaano sharci iyo arkaan baad ku astaysan tahay udubkaaga tiirkuna waxa laga abqaalo laga soo aroorsha jannadii udgoonayd arkaantaada ficilkiyo sunnihiyo adkaartiyo aayadaha quraankiyo axaadiista taaduna waa iftiinka nuurka waa iftiinka nuurke lagu furo adduunyada maasada intaas aan ka soo qaadanaya waxaan kaloon yana raacinayaa tu kale oo saa uga sii dheereyn oo yana qayb ka soo qaadanayo waxaan tidhaahdaa hirbaan ka istaagay duunyo inuu hoodaala deeqo horeeya aanu laasan habsaamana aanu waayin hirbaan ka istaagay dayro inuu hadal sami wax siinyay walaalnimo ho ka weyntay hirbaan ka istaagay doona
إنه هذا الفيرة يشوا هبسيمي أجمع يشوا أرارة هرميسن يشوا أفف أرارة هرميسن يشوا أفف كهرميسن يشوا هربانك يستعجل داعد إن يتحيل ما هرانك قف هيب صدي عنو ليعن نفي هاي وحن كجوهن جوبي كهاجر ماشة دانتي كما جهلك تعلاتي مركان هلا فعل ذا كواي هريرة هاجا هجاج يا آيتين با هدان بري في لما ذا هما جيا بينا هاجا تعلات كيا هركاجا كهاب تقد كاد قديسي هجاج جيا دلو يا ذا نما برن هسا هاجا أقرب هاج يا لركاجا قفاد هكتي مو تسقادن نماد هرتي مو كعامن نماد حري جيسا هايسو وهويسي هلا عنارت هجان كان نمادو قادي نماد هكتو او كحايسي لوان نستي او دهر جيسي هرتيسا نماد دنبايسو وحان هلي بيه قسين لين وحان قوق يو هلاو هين مياد هوكتو يتستابا محا بقر هودا شاكتي هباس يعيل لقسيسي محاد هناد مانين ليعاي هدود بقنتيسا قويسي محاد قوم سو هلاكتي محاد شاك سو هنوني سي هوسا اوافورينتي بخيل كأدا كهيشي مركاتيلي هودا مانا أدا فلهير يساري مركات هد عاشق سيسي هقان كأدا عدن تالي هقوغ مركات كسارتي لليش هريري هيسا الدنيا دا هابب كيدا هنان كيدا قلا ديدا هرمينتا أمورة هيدا فالكيدية هنسا هيدو دليل هدانو هيسن هدان قرم ديو ركتيدا سي أيوها قاك سناتو عقيدة دالو هالبيغن كتابكو هقلو غفيرن هدافكي يجيتن كيدو أمان ملهوبت كيدو قفكنا هابكي يكسكيسا هنكي يئذي دي لديسا هدان قرشدو هقينن عقلقو بحين هميلا ديسا هديسو هالكي شعلاتو هدو أهو قان سنادو هباو يبادي ويي ننكي هوذي ذا راعا واللون عربتي سهوضو هردوغ لي الرحا قينين قفكي هديهي سردورا قفكي دقن كيسا هايستا قفكي هايبسو عديدا قفكي هميلا دا سندونا قفكي هاليساها كبايدا قفكي هبشادا إلاوا قفكي قولاها هنية قفكي وحو هلي كرايو هالكي كوبحاي سجيا ايا هلا آياتينك وحا هرد دين كرورك هلوسيقا بين تقاوانكي كو هردا وانشافما قفكي هواك لالقوغا اياكو هي قودة تيسا هبارك وحا قدون تقفكي هبا قبحل كيدا قفكو كو هنقو بي والد ايا نارو هلاني سياد هير سرا اوغادو الدنيا ده هبا كو چوكتو قياما هوس قبولي نمعوين كاللو هبايي هنونك انتي قدون تي سيادو هشود رحمانكو اوهي سجدكو تلمامي هلكي هودو كردو دي قشي هرودي دحتا الله دعادو كهيرتي كهورتي هيا ده والد كدحذي ده ايا چنن لغا هلاي كهي بهالكي كردو تي حانونا ده قار هرلو هدا ده چره چره قبيال دوا هباس هوك دير يوا دلون هداني يوا چرباس هلاقي يوا انكار هبار يوا نحوس هيان كدد كي دشا هن كي دلن دوريسا دنتي هب هبابيسا هن قي نولا هبادا هلوب كود كي تشا وحي هير تابل شدا وحي هوريسا عراد حقي هو ساسيسا هل ييقا غي عنتا هب كي دونا وا جهلقا هب كي دونا وا نحلقا هدانا دي قيل لهين هل باقي ييو لهين وچيقو هنتي كو أهين دين تونا هيدا كو أهين دل كنا هوي كو أهين داد كنا وا وده هلبير دمان هايب كو أهين ميه رير هبل كو بحن وحان قران كو هلين شعبيكو كو هيدين كرين ميه رير هبل تران هدانا دي إله حسين ربيكا اوهو غان سمين هنون كرحمان كفلان ميه رير هبل كو بحن آدمي وا هودا نول بستان لغو سو هرتيو درويان هر علاهو هركودو قبو يهو ادو هلي كرار دمان إني هيل كو نغدان محاد چلب هو سئيو ددومه هو سكيدو قلي آدم قوا هوي قرحون هو يان لغا دوكسدو وحي نفتا هاليس كشي ادو هوان كرار دمان هلفه دو قوبا ايو محاد هرقضاها كفالي أغاسي كو دماتان دماتو الناسنتين سلام عليكم يا بلوس ماشا اي سمارد وغفرة بنايد وينيغا قبتي قاب كي دب لغو صفر لها وحنا مودا بلشود أنتي وقول قيمها بدنا عاوة تمت و divine moment ويان وواحد كم من كوست المانتن تكوا ده هي ما كوقت كان وير بالا ده هي وحن وير هي إن عذر كان أحمد أو كهل دونتا إن وده شقين تبلشودو طبعا ويسكع ده هي إن واحد مهم ده هي إن وده شقين تبلشودو على تويج كليا إن هو قالك إن خاصة إن نغ أو شغنا ودن أي نكون هاي بلشة عصب، لكن كان وكل هاي واحد عصب،
دينتين وعيسال عن واحد مركلين ونشقينا ومين مرك إكس برتيج بينه هنا على الكائن واللجنة وقبر سوماليات وابن الدني وهذا نقطتي شهد مساجد كيني دار الهجرة آد يا آد بدو ما هتسنتهين أروح أنكمل ده هدت كي أوكعي مركي فريسة كلا بلابي ولي جاي وسوا شقيني غف وين بان هاي مالا بدنا وديو عركتين وحيالا بدنا ما سوق بتي شقوي بدنا ما سوق بتي كلا تشا هذا تي وجوه رسوا دو جيدين كوي دحوا دو جيدين ما شاء الله وتي يجو خير كبدنا يجو فضو ضيد ويان يجو هب السنة ما شاء الله وضن كم والله سعتهن وينتر كنا آد بو قبوا بقى آد بو استريس بدنيه هقوله آد بو بدنيه هبي بانكو شقيني يا انتي اوردر الا مساجد بانو شقيني يا مركا وار راحه ويان وار رحمه الهي ويان وا وخ الهي رالك يهي دور 19 20 قف بانو هي او سوماليات او سومالي وين ككوبن غوبل كستانو كنمي وحن او شقينيني 2 بلود بانو شقينيني وحيالها كلا مركا لا قبانيه ويق با لا اسكو ديله وا لا اسودا ديررا كانو عين كاس وجهده غوبل وجهده ريبل وان كان كلو مالي ووح إلهي رالك يا هو أنا سوادة جعلاني تد سوادة جعل بانو قلناي هذا واحد نكون بلانسنا هنا وحيالك لكموني تجو قبانو لكن شروط واحد اللي هرت ودنا كي هنا وحبو قبانو وين استررينا إلا هديك له أنت إنه كائل بحي إنه بالمدة إلا وحبو ودنا كي إنه نقبانني ويا بري يبي أنا كلا دقاقينا تنواتي هو ناكسنا وهل كي ليسقو إيمان الجبادي ويا كل جن مسلمين بين ودنا هاي كل جن مسلم بيننا وضد علي كل جن إنه ولا جن مسلم لها الله إنه ربنا كل جن واحد ربنا نعروته إنه هلكن كرد علي إنه هلكن كنا خطر تيده لي إنه كل مسلم إنه وضد نقدام بين ربنا إنه كل دين توضد برتان بين ربنا إنه وده وناك سنة دام بين ربنا مركا ما دائما برنامج كا كشقيين يو واحد إذن الله هي مساجد وشقية رحمة إلهي بده ليسان راحة هي ليسان وإذين بركوبة يسعرورته وإذين بركوبة يسعشقده عمره وإذين بركوبة يا حتى أنا وين يري هذا أنت نهدك الشقيين مساجد مركب ولا ليال سودة وهذا وحنا إذن كوانين يا أمان كبر يا أمان كلا دردار ميا أنا وأنت نسود نور يلا توقف بانو هاي إذن كنا إن أتسي وطن هل كسي قادوا ويا شقة إن وظلينا هي ويان خير إيه بركة هذه لسان بل راح هذا أدلة دريان ثاني يو رحمة إلهي هل كسي وضع كارن بات شراء وحات شراء فمن ولي وصعدا فريسن كي وصعدا ولي كرامة إيه بركة هذه الأركة عروت الله إنه هجاتيو قبلها وحن لا إلهي رجعنا هيدين وناتيو إلهي رجع يدين كنا نعرف سير بات شراء يو كل جعل هاي سوكين أبو ريم مساجد وشقة تجا عروتنا الله ينوح التابي مساجد وشقتها أن إلهي يقد عينا المساجد شقتها إذا ضمّي النقطة إلهي إبري وإذا بري إن شاء الله إلهي إذا كوه كبر يا إن الشقتها أنت ضمّ إن النقطة مساجد يو وحلا مذأ يو سومال لماذا أنا سومال لماذا نواجه عليه آد بانو تعلي سلام لماذا إسفر ما ينوي بانو نهاي سومال لماذا ورسومال لماذا هل قد ذاله مساجد إيه وحول بوينو دستانينا ودن كينين وو دستانينا اسكتا يا قبيالتا وينو كحيقنا واساقد نمو ويان قبيالتا وعذاب ويان وإنكار ويان وابدو نمو مركا سومال نمو ذهن نولاتو اسلام نمو ذهن نولاتو سنتهي و دعاء ذو في عن ومدى سومال ذهن ويوبا هنتهي إن أي كبحان قبيالتا محايا لي وحينو كبران قيمة ذو في ربضان كمانكم قفا كل منطقة سومالية مركا برس عليك بينو كعذين إنه برنا حنون كقبيلة دوا إلى ذا ما في الحين إنه كبرنا سج سكت نبير أما أري أهان لكن ده عام بدنا بأكون بحاي مركين تعقب إن شاء الله تعالى هلا جد بو مرين كان شو نوارة مركد فهم كبوحنا إنه قبيل كانوا إثنى كانوا ومدو تشيل بكو الصومالي so that's the baseline ها مركا مريك ما نبرأ بسماع ها مركا هلك أنك سهل إن شاء الله تعالى مساجد كان إن هذا أوصل نقطة هولي هسا و سوف عن سعود وقت أنا عن إذن كوي ريو إن وحن ويرها يعني إن شاء الله تعالى شيخة شريف عبد الرحمن شريف عبد الرحمن شيخ عبد الرحمن شريف أو كهل الدونا إن أنقفنا من قفك أو أن بلشة لقيت تكورين سابتو أي تحي إن سمعت ذو إنت بدن دبلا ما هو كريم ريك أو دنيرة وحيا ربنا بينو أرني
قفك آدمي ووجه عليها أدونك إلا سياي وأن يدو الله تسوي encouragement قف المحو المجر إلا المن يد اللي قد شبيه مياني هذه قفك نيد الله تسوي وحو الدوني مع هذا رجب دم بلي قف البنا قرآن كان نوي كتر تاين لكرامي آدمي إن آدمي تيا خاص ولاي هاي هدو حتايا راح حماده وحان فلا يا هدو هلا نيد الله تسوي وأن لصيف وينين إن أوصاك كمان دونه قف لقى مرة من المشر ما كان شاوت على الشيخ يبان ويان هيا وهاوش علمي جدي لأن أنت سوا إسكا أرار بيك تاعي مركا الشيخ صدو والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله مركا روحان دون يا إنا يرقص شان أتري هذا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بس حوالي أيام مركا لا يرى عشية قصر قدرتك ويرى نبايا مركا هرت جزاكم الله خير هذا أمها تسنتهين وحان دون يا إنا إذن لا يرى كفتا ممانتا مركا هرى حال مرينا يا مارج 8 ويان أما بيش مارج 10 ديدا بركو حال يدين بيش مارج 10 ديدا نو مالك يدو مركا سما واو مالك يدو مركا مالك هو يوينك أنا يا مركا حان ربينا عند هوا أنا يا مالو البا حنوتها مالك هو يوينك مالو البا حنوتها مالك هو يوينك سنة كهال مالك ليه كم الله هاي لبيو تبان كبلاط يافر لبطن كساعدات iyo toddobada maalmood baa maalkii hooyooyinka marka hooyadu mar waa hooyo oo waa qalbigi weeye waa ma aragtay waa hooyo lama huraan weeyaan mar waa walaal weeyaan oo hooyadu waa walaashi walaashuna waa ubax waa flower waa qurxintii dhulka iyo cirka inta u dhaxeysa weeyaan marna waa haaso waa qalbigi weeyaan oo marar badan rag uma labisan yaqaaniin hadayna gabar fiican haysanin marka marar fara badan iyadaaba u labisi oo toostoosinaysa oranaysa warriyo shaatiga mid fiican ma iska dhigo ku fiican qaado marka hooyad qofka dumarka ah haday hooyo tahay iyo haday walaal tahay iyo haday haas tahay inta midna iyada la'aanteed koonkan uma ba qurux badnaanayo sidaa darteed hal maalin kuma la sanadke waxay leedahay 12 biloodba iyada leh 7 maalmoodba iyada leh 24 saacadoodba iyada leh sharafta ilaahay siibeena kamita subhana wa taala marka inta waxaan doonayaa inaan dhahno hal maalin dadka siiyay oo anagaaba idin ka sharafnay ba yaani marka intaas waa kaftan weey waana xaqiiq jirta inta labaad aan doonayaa inaan ilaahdo wax badan oo wanaagsan la soo sheegay xaqiiqad wax badan wanaagsan oo iga dambeeyaan waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo gudigii isxilqaamay xaqiiqatan isaga oo aan ku jirro winter oo waliba winterkan uu aad u qabooba oo inta aan anigu kamid ka ahay wadanka aan in badan joogin oo ay leeyihiin ki ugu qabooba way intan joognay barafkuna laga yaabo kuwii ugu badnaa inuu kamid ahaa gudii intay isu yimaadeen taqriiban 8 shir 2 bilood galay shir walibana uu socday 3 saacadood iyo wax ku dhadhaw ama ka badal mararka qaar kood intaas marka gudiga shirayay hawsha ay doonayeen ay tahay hawshan caaw u fadhina iyo waliba kuwa kale oo iyagu yiri waxaan doonaynaa tan inay face-ka koobaad noo noqoto waxaan rabnaa face labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad inaan sii sameyno iyaguna aad u mahadsan xaqiiqatan shaqo wanaagsan oo wanaagsan bay qabteen dadka faraha badan ay kala duwana khasma ah magacooda inaan mid u sheego laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan xaqiiqatan dadkaas wiilal bay waxay lahaayeen dhalinyaro raga business dad ku jira dad mutaallimiina hooyooyin iyo gabdho iyaga laftoodu qayb badan business ku jiraan qaybo fara badan oo kalena bulshada ay qiimo weyn iyo shaqooyin professional badan ay u hayaan marka dadka isu tagay ee gurmanayay habeen iyo maalin ba aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin dhammaantood haday wali wuu iga ficnaayo wuxuu tahay dadkii magacyadoodii in badan ka mid u tahay marka laakiin waxaan rabaa inaan dhaho idinkoo duuduuban waad isgaranaysaan waynu isgaranaynaa hadhowna intiina joogta waxaan rabaa inaad inta soo istaagtaan dhammaantii si laydiin arko intiina hadda joogta marka waad mahadsan tihiin taa horta iga qaata jazaakumullahu khayr tan labaad waxaan doonaa inaan u mahadceliyo iclaamka iyo miidiyaha oo shaqo farabadan xaqiiqatan iyagoo nala qabtay hadda saddex baa halkan ila joogta
الياس ليبان iyo gabadh yar oo fiican oo aqal badan oo dadaal badan oo dadku magac naanaysay siyeen oo fatoosh laakiin waxaan maleynayaa in magaceeda Faadumo Zahra iyo Faadumo Ubax iyo marka iyagu si gooni ah iyagu u mahadsanayeen si gooni ah inoo caawin xaqiiqatan shaqo badan bay nala qabteen waad u jeedeen waliba hadda Ilyas documentary hadaan sameeyay iyo kuwa kale oo fara badan ayuu xaqiiqatan uu nala sameeyay marka iyaguna aad u mahadsanayeen kooska noocaas oo kale uu qiimo sameeynaa qofku marka waliba ma aragtay uu yiraahdo aan waxaan doonaynaa bulshadii u mahadcel inaan bulshadii waqtigeeyga ugu tabarruco marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin aniga rabaa inaan u mahadceliyo hadda ina lama joogan caawa laakiin Somali media askar iyo Hayo iyo Cabdi Aar iyaguna aad u mahadsan yihiin shaqo fiican ayay iyaguna xaqiiqatan ay nala qabteen oo ah iyaguna inay air life oo iyaguna nasiyay oo aad bay u mahadsan yihiin marka dadkaas oo dhana waa qayb ka mid ah dadkii muxuu ahaa shaqada fiican ka soo qabtay barnaamijkan khisaalada markaska ama fariinta oo markasku inoo xambaarsan masajidku hadaa waxa tilmaamay wali aad ugu noqon mahay maxaan joonaynaa waqtiga si kale aan uga faa'iideysto waan ognahay xaqiiqatan dadkeena muddo joogay markaan meelo fara badan maro in baan idin kula kaftamaya waagii hore 10 sano ka hor waxaan u maleynayaa gabar kasta oo la meherinayo waan meherin jiray Soomaaha markaasa aro gas station ka shubaraya gaaska waxaan arki jiray gabar ugu tiraahda sheekh ma garanaysaa adaa imeheriye ma ba garanaya ba hata aro target ka adeeganaya yaa waxaan la kulmay gabar reesa sheekh meherka adaa ii sameeyay xeer Allah ku siiyo maal leedo waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo xaqiiqatan waliba aad noo caawintay marka waxa ugu tiri markaan doonayo inaan wanaag gurigeyga iyo wadaadkayga aan sameeyo ajaladii meherka iyo kelmadkaagii baan TV-ga geliyaa marka waan haysanaa ajaladii marka waan daaranaa markaasan idaahdaa bay tiri bal hada fiirso maalinkii mas'uuliyadda aan isla qaadnay fiirso bal marka maalmaha qaar kood markaan ajalada daawana waxay tiri waan ooynaa aniga isaguba marka micnay sameeyneysa waxaan taa u sheegayaa hadda inta badan waxma meheriyo reasonku waa baxay marka waaga baahidu sheekh shuuqda yareed hadda laakiin shuuqdu way badatay marka waxaan rabnaa shaqadii meherka dad qaban kara inta loo daayo shaqo kale oo laga yaabo dad aan qaban karin inay jiraan inaan anigu qabto oo aan shaqada la iswada dur saaraan in dad loo daayo shaqadan qofkan aan qaban kara marka isaga loo daayo loo asan gareeyo sheekhan shaqadan qaban kara saas marka community-gu u koraya u soconaya marka intaan doonaya waxa weeye waxaan aad baan u safraa xaqiiqatan marka waxaan mararka qaar ka kulmaa qis la yaab leh waxaan la kulmaa waxa ka mid ah mar baan safar u galay aniga iyo Sheekh Axmed iyo Shaafi iyo nin kale oo tan dhalinyaro ah oo leh diin iyo asaguna sheekha marka Yurub baan tagnay meelo badan oo ka mid ah qisaska aan la kulanay waxa igu yaabka badnaa kuwo waxaan la kulmaa dad badan baan la kulmay laakiin waxaan la kulmay gabar muqaf dumara marka qofka dumarka ah marka aan la kulmay waa muslim laakiin u labisan sida wastareenku u labistaan oo kale marka waan salaamay waan u dhoola cadday oo u qoslay waan iskala sheekeystay marka intii oydiiba waxay ugu tiri sheekh waligaa iyo muslim baaniga marka waxaan meesha ka gartay inuu wax khaldan yahay oo in la saxo u baahan yahay xaqiiqatan waan ka soo yaani wax badan ma la kulmay laakiin tusaale kale aan siinaya waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo magaalada Minneapolis marka aabihii baa ii keenay markaas uu yiri niyo wiilka bal waxa si iga yar ah ii yara waani marka wiilkii baa iskala sheekeystay maalinkii koobaad markaan la hadlay oon cabaar sheekeysanayne aabihii waxaan ku iska tag anay isaga wada hadlayne cabaar baan la sheekeystay marka xafiiska masaajidka intuu masaajidku soo gubanin bay ahayd wiilkii yar marka muddo la hadlay uu ooyay markaas waxaan ku wadi maxaad la ooyneysaa wuxuu ugu yiri cid igumaba tiraahdo maniyo waa fiicanta waxa lagu yiri hadan waa xun tahay xoogaa noloshu show sida si la reebu noqon waayay markaas waa xun tahay inkaar baa kugu dhacday waa khalad baad ku jirtaa mooyaane side fiican ba inuu leeyahay cid uma sheegin bashow ana marka waxaan ku niyo waa fiican tahay binaadam qiimo la tahay sharaf baad leedahay ilaahay uu ku jecel yahay marka uu ooyay xaqiiqatan maalin labaad buu ii soo noqday markaas wuxuu ugu yiri waxaan dareemayaa hadda
إن أنا هاي قف ورث قف قيمة لا إن أنا هاي بندريمة يا هدا وحندون يا مركب أنت أسوس وقاضنا يا وحندون يا بلشدو قارهن دا ضيرو إن مركب قارك واسدة شمبركا شمبرك واحد عرتي ودولا ماش أقول نستي وكدولا وصو وريجا وصو وريجا مركب سوكت كيس سوكت صار نقطة تسلام عنك ربع مركب waxaan ka rabaa daada yar yar haday mararka qaar kood weel gabdh ka idooni ha ahaadaan ay wax yar community ga norms iyo custom ka yar dhex baxaan way soo warwareegi doonaan laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay u soo noqdaan oo aqbalaysa oo sida ay yihiin ku aqbasha oo tiraahdo waxaan ku jecelnahay wali community aad ka mid tahay qiimaad leedahay sharaf baad leedahay binaadam qiimala tahay noo soo noqo inuu dareemo qofka dhalinyarada ah sense of belonging cid inuu leeyahay inuu dareemo qofka dhalinyarada ah wiil gabar ku dooni ha ahaade sense of community and love in la jecel yahay inuu dareemo qofka dhalinyarada ah wiil gabar ku dooni ha ahaade sida uu yahay inaan ku rabno mararka qaar kood oo dhahno kaalay marka arintaas waa muhiim waxaan rabnaa marka kaalinta إن مساجد كي مساجد دو أي قبطانه مساجد كون نقد واحد لغة الله يقانه هب مال يسوي ما دو أوقفك أنتو يما دو وأنا إيش اللي جوجو دينين سح الله فيرين دينين إيش أو أنتو يما دو كد من الله صور وين يينو دريمو أنت هذا مركب مهم ويان حقيقة تامر كم حدوني ولا ليالو إن أنا أدعى لأن حقيقة أنت أيضا سفر كهذا ودم بيوحن كأي مدر ويكهر كندا marka wiil dhalinyaro aan meel kula kulanay wiilku marka waxa ka muuqatay inuu aad u niyad jabsan yahay waxa uu malaynayaa inuu 22-23 sano jira xogaa timahanta ku baxeen buu hadana qaab u yara xidhay marka meel buu fadhiyaa aad buu u niyad jabsan yahay markaas waxaan la hadlay waxaan ku wariyay say wax yihiin oo maxaa dhacayo marka hadal fiican muunan isiinin marka waxa arintan ag fariistay ayaa waxaan ku wariyay ma ogtahay inaad tahay qof qiimo leh moogtaha in lagu jecel yahay moogtaha ilaahay inuu ku rabo xajri ilaahay wuxuu leeyahay ma yafcalu allahu bi'adabikum in aamantum wa shakartum wa kana allahu shakiran aliima ilaahay bin aadamka wuu jecel yahay qofka muslimkaana uu qiimo kale u sii leeyahay rabbi subxaanahu wa ta'aala marka ma rabno qofka uu laga qaado saniska dignity-ga ma rabno xaqiiqatan marka xoogaa markaan saa ula hadlay wax yar buu yara nafisay marka wuu yara nafisay حقيقةً، بروحن دون يا ورليالو، أنت هسوى قيم مهمه إنه أباهن حقيقةً، تاسع مركب وحان ربع، إن أنا هل نفيري، ده كهاد أدو جدًا، وحان ده لقصد دوبي دوكيمنتري ده بس نسا، وحكو جرى أبكوس، وحكو جرى عبد الكريم، وحكم ده محوها بوساد، وحكم ده عبد الرزاق أو كه رستورانت إسكالة، وحان ربنا وهدف قوي هاي، قف كي بزنس كي يدك كي بزنس كلها. iyey masajidkii oo wada shaqeynayo isku risaala ah waxaan doonaynaa qofkii muxuu ahaa advocate ka sameeyay oo activist ah aha ama organizing community ka sameeyay sida shaafi iyo muxuu ahaa ubax diblaawe iyey masajidku in is yeeshaan baan doonaynaa waxaan doonaynaa qofkii ku jiray muxuu politikada iyo game-ka muxuu ahaa arinta siyaasiga ah ama u qararay office ama office qof u qararay la shaqeynaya ama xataa muxuu ahaa iyo masajidku inay siyaasan baan doonayna waxaan doonaynaa qofkii bartay culuum kala duwan culuumta kala duwan dhaqtarku in uu waqti siiyo masajidka oo masajidka aan loo imanin salaada kaliya dhaqtarka iyo psychologist-ina laga helo qofkii mental illness ka bartay dhaqtarka inuu dadka laga helo waxaan rabnaa masajidku inuu noqdo institution sidaas ayaan doonaynaa sida marka loo helo waxaan marka u jeedaa mobilizing community-ganu dadkan kala duwan wiilashan gabdhahan mutaallimiintan dadkan muxuu arintan advocate-ka wax dhan wada sameynaya haddana waxa isu keenaya uu yahay center baan rabnaa inaga dhan at least aan happy aan ku wada nahay oo 15 years from now 20 years from now 25 years from now third years from now aan oran karno wallahi waxbaan ka tagay waxbaan ajiif gareeyay waxaan wax kale ku sii dari doona marka hadafkan rabno waa sida biidnillaahi ta'aala marka ma dooni hadalka inaan dheereeyay waxaan dooni walaalyaalow idinkoo mahadsan
gabadhaay sida tahay baan rabnaa inaan kugu aqbalo oo qayb uga ahaato community ga will go sida tahay baan rabnaa inaan kugu aqbalo oo qayb ka tahay community ga waxaan rabnaa community gu idin jecel yahay waan idin rabnaa ilmaha nagii baa tihiin carruurta nadii baa tihiin waxaan rabaa sida shimbirkii markaad soo duushaan oo soo warwareegtaan inaad tidhaahdaan meeshii aan ku nasinayay baan u baahanahay marka haajir waxaan leeyahay inaad aad ku qanacdo inaad leedahay meel hab ahood iman karto sense of belonging meel aad qayb ka tahay inaad leedahay maxaa waxa la xaqiijinayaa qofku mar hadduu wali identity-ga rumaysan yahay oo uu leeyahay anigu I'm part of this community I'm part of this people dadkan aan ka mid ahay hadduu sense-ka uu qabo qofku wanaagsan yahay ma doonayna da'da yaryar in rejection iyo alienation lagu sameeyo ma rabno marka waxaan doonaynaa walaalyaal inagu isla qof waliba inuu yiraahdo aniga qayb baan ka gali karaa risaalada masaajidka marka waxaan doonayaa qof walowba meel baad buuxinaysaa ma aha hadafku lacagta ma aha hadafku waxa weeye maxaan buuxin karaa aniga marka lawyerkow masaajidku uu ku baahan yahay wiilaga markaa doonayaa dhakhtarkow masaajidku uu ku baahan yahay businesskow masaajidku qofka masaajidku uu ku baahan yahay adiguna waad u baahan tahay marka community-ga noocaasa iyo risaalada noocaasa ayaan rabnaa inaynu maanta isla wadaagno dhagaxdhig fiican baad u samayseen gabdhihii iyo wiilashii soo dadaalay aad bay u fiican yihiin aniga shalay waxaan dareemay farxad aad u badan markii aan tagnay TV-ga cabdi raxmed kaahin iyo cabdikariin xasan iyo cabdicaziz uwaas markaan wada tagnay TV-ga maxaa jira marna ma dhicin koos masaajid qof saddex afar qof oo kala duwan oo aan lagu aqoonin code and code ka magaceena wadaadnimo aan lagu aqoonin oo intay wada fadhiyaan masaajidka kooskiisa u wada hadlaya aniga marka waxaan doonayaa qof inuu yiraahdo masaajidka anaa iskale masaajidka aan wada leenahay qof waliban inuu yiraahdo contribution-ka qayb baan ka samaynaya marka horta intaas waa qaybtaas weeyaan culimo kale oo fara badan baa joogta ee xeer kale joogta dhammaantiin waad mahadsan tihiin saad uga soo qayb gasheen dhaxantaad ku timaadeen aad iyo aad ood mahadsan tihiin waxaa laiga codsaday marka inaan dad u duceeyo laakiin ducadii caamka ahayd waxaan ku darayaa duco kale oo khaasaho qof walba oo kaloo caam u duceeya waxaa laga sii rabayaa wax dheeraada marka ya wax dheeraada marka waxaan doonayaa inaan ubax dhiblaabo u duceeyo wax dheeraada lagama rabaa iyada shaqo fiicanay qabatay ilaahay khayra ku siiyo ilaahay ku xifdiyo ilaahay ku ilaaliyo waan ogahay inaad dadaal badan samaysay waan ogahay inaad wax fara badan qabatay adoo meel fog deganaa aad waa u mahadsantay jazaakallah khayr waxaan rabaa inaan isagana ku dhaho waad mahadsan tahay abcos iyo safari iyo sida ay noola dadaaleen howlkan quruxda badan caawa qofkula markuu soo galo wuxuu dhahay xataa sida arooska waa ka qurux badan yahay marka aad u mahadsan yihiin iyaguna dadaalkii ay sameeyeen cabdirasaaq iyo kah restoranti oo isagu wuxuu qaaday number one markaan abaabulka samaynaynay wuxuu yidhi I am number one isaguna waa mahadsan yahay gadaal buu fadhiyaa hadda aad buu mahadsan yahay isaguna dadaalka uu sameeyey xaqiiqatan jumaal oo aan meeshiisa marar badan ku shirnay aad buu mahadsan yahay siciido shaaciye aad buu mahadsan tahay cadarkii ahayn aad buu mahadsan tahay cabdiraxmaan maxamuud banabeen aad buu mahadsan yahay liibaan iyo eliyaas aad buu mahadsan yihiin dadkan rabaa inaan wada xusuusto busaad aad buu mahadsan tahay weliba busaad waxay soo jeedisay talooyin la yaab leh marka waxay tiri waxaan doonaynaa ilaa masaajidku siduu ahaa si ka qorxun uu ku soo noqdo inaynaan tiimkeenna aynaan kala harin marka sidii baan haddana isku sii ognahay haddii ilaahay yidhaahdo marka busaad iyaduna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay tiimkaasu yaan kaloon ka tegay ii sheega adoonia dadkeenna aad u shireeyey maxamuud mascadda isaguna aad buu mahadsan yahay qayb badan buu nagala qaatay shirka cali shaamow aad buu mahadsan yahay qayb badan buu nagala qaatay shirka isagu walya beenabeena waan sheegay cali shaamo marka isaga wax la yaab lu sameeyo wuxuu dhahay ma garanayseen markii aan isu nimid maalinkii aan isu diray tigadhada maalinkii labaad wuxuu yidhi ma garanaysaan aniga tigadhadii aan qaado oo dhan lacagtoodii waa tanaa qofna ma weydiinayo anaa tigadhadii oo dhan anaa gatay buu yidhi marka isaguna uu mahadsan yahay waxaa kaloo mahadsanaa gabdho iyo wiilal wax badan sii iibiyey oo mid walba aan u dirnay inuu wax kale sii qaado iyo iyaguna aad iyo aad u mahadsanaa kaahin wuu mahadsan yahay hadda lacag buu sadaqaystay dheeraada haddana wuxuu ri tukalan sadaqaysanayaa isaguna wuu mahadsan yahay marka intiinaas iyo intiina kale
waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo farxiya oo caawa irida noo fadhiday oo tiri caawa waxaan noqonayaa security guy baan noqonayaa oo waxaa lagu yaqaanaa raggu inay noqdaan security anaa security caawa noqonayaa qof irida kama soo galaya aan lacag bixinin marka farxiya iyadu way mahadsan tahay shaqo wanaagsan bay qabatay aad iyo aad u mahadsan tahay matan maasha Allah ninkaasan raadinayaa maanta oo dhan matan isagu wuxuu ahaa xaqiiqatan star maxaa jira abaabulka hawshaan iyo inuu dad fara badan oo ikhyaar uu soo xulo qayb badan buu ka qaatay xaqiiqatan aad iyo aad buu matan u dadaalay wuxuu sameeyay wax fantastic oo la yaab leh ayuu sameeyay shaafi baa la mid ah dadka aadka u dadaalay oo isaguna yani marka intaa waxaan idinku sheegayaa waxaan qabnay dhakhtarkii waxaan qabnay qofkii advocate-ka ahaa waxaan qabnay mutacallimkii waxaan qabnay qofkii businesska rag iyo dumarba waxaan qabnay sheekhii waxaan ugu jiray nin yar oo dhalinyaro la yidhaahdo cabdiraxiin oo isaga laftiisa wacdaro dhigayo markii la isu yimaadaba wuxuu wataa kaar lagu xoqayo taleefankiisa marka wuxuu oranayaa waa inaad lacag marisaan intaasu marka feeri waa dad kala duwan weeyaan kooskana isu keenay waxaa isu keenay qof waliba inuu yidhaahdo aniga oo ah qofka aan ahay ayaan doonayaa inaan qayb ka qaato kooskan guriga ilaahay subxaana wa tacaala idinkana saasaa idinka wada rabnaa insha allah marka hadday dadkaas soo dadaaleen intiina caawa meesha fadhida qof walba waxaan rabaa inuu yidhaahdo ballama ana gelayaa inaan intaydi waan keenaye aan in kale ku daro waxaan rabnaa intaas weeyaan marka waad mahadsantihiin mar kaleeto jazaakum allahu khayr aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa xaqiiqatan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa gabdhaha wiilasha dhallinyarada culimada mutacallimiinta dadka businesska ah qof walba oo kooskan qayb ka qaatay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa hadday waxa ii timid gabar shalay markaan joogna tv-ga lacag bixisa haddana waxay tiri waxaan doonayaa inaan volunteer anigu xataa waqtigayga aan ku sameeyo marka waxaad garanaysaa marka kooskan waa koos ay dad badan u xambaarsan yihiin weeyaan marka waxaan rabnaa inaan wada xambaarno insha allahu tacaala waxaana doonayaa walaalyaalow inaan u fikirno 20 sano oo hadda ah oo ka dambaysa 30 sano oo hadda oo ka dambaysa u fikirno ayaan doonaynaa insha allahu tacaala xaqiiqatan marka sidaas ayaan rabnaa inuu u xambaarsanaado visionka masaajidka iyo gurigan ilaahay subxaana wa tacaala waa center dhammaystiran weeye ma aha masaajid waxaan rabnaa inuu noqdo center waa markas weeyaan mararka qaarkood xaqiiqatan waxaa aad noogu yimaada dad oranaya islaamkeena wax ku ogaanaan rabnaa waxaa jira jaamacadda university of minnesota ku dhagan yahay oxford college buu ku dhagan yahay markaas waxay oranayaan bil walba waxaa laga yaabaa inay noo timaado intaasoo kalaas iyo maxaa professorka wuxuu dhigayo oo la socota oranaysa waxaan doonaa inaan diinta wax ka ogaano waxaan rabnaa inaan su-aal idin weydiino marka ma aha oo keliya in uu samaynayo innaga cibaadadeennii ah islaamkii baan rabnaa inaan u gudbinno weyga ugu wanaagsan ah weygii ilaah uu doonayo subxaana wa tacaala intii suuragala marka waa idinku dheereeyey jazaakum allahu khayr baaraka allahu fiikum waxaan doonayaa inaan idhaahdo qof walbo meesha fadhiya oo kooskan qayb ka qaatay waad ka wada qaadmar hadaad fadhidiin ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga ha dhaafo kiwaalidkaana alla ha dhaafo waxaan doonayaa marka qof waliba inuu aamiin dhaho gabdhood fara badanoo halka fadhiyo guur bay doonayaan marka gabar kastoo caawa meesha fadhida ama gabar yar ha ahaato ama gabar weyn ha ahaato oo guur doonaysa guur degdeg alla ha siiyo aamiin dhaha please guur degdeg alla ha siiyo guur ay ku degtay alla ha siiyo guur ay ku nasatay alla ha siiyo guur aysan ka shalayn alla ha siiyo rag fara badan baa meesha fadhiya lafteed waxay leeyihiin niyo gabdhaha guurka doonaya annaguna guur baan doonayna xageen isku arki laanahay ilaahay marka wiilasha gabdhaha fiican gabdhaha fiicanee jooga meesha alla ha tuso gabdhaha fiicana meesha wiilasha alla ha tuso wiilasha guurka doonaya guurka alla ha fududeeyo qosol baa ah joogaada yaa waa dhab weeye baxsho ilaahay guurka wiilashana ha fududeeyo ilaahay dadka fiican alla ha tuso subxaanahu wa tacaala dadka dhaqaalaha haysta ama businesska ku jira ganacsiga ku jira businesskooda dhaqaalahooda allah u barakeeyo businesskooda ganacsigooda allah u barakeeyo businesskooda ganacsigooda allah u barakeeyo inta awlaad haysata awlaadeeda allah u barakeeyo inta awlaad haysata awlaadeeda allah u barakeeyo intaan haysana awlaad lagu dago lagu nastaa allah siiyo ilaahay subxaana wa tacaala qofka tacliinta ku adag tahay qur-aanka ku adag yahay axdiista ku adag tahay waxbarashada kale ku adag tahay allah u fududeeyo allah u fududeeyo allah u fududeeyo ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna xiqdiga iyo xasadka allaha ka qaado dad isjecel oo wanaagsan isku farxa saas oo fiican allah inaga dhiga subxaana wa tacaala waa nahay allah ina sii fiicinay subxaana wa tacaala waxaa marka qaarkood la yidhahdaa maxaad waddankii u ilowday waddanku wuu fiican yahay intaan calaacalka ka dayno inta fiicanna aan sheegna inta xunaan aan dhaafna sheegideedaba wuu fiicnaanayaa moogtaa laakiin
waxaan sheegaynaa inta xur ma sheegaynaa markaas waxaan weynay intii wanaagsanayd in wanaagsan oo badan buu leeyahay allah ha wanaajiyo in wanaagsan oo badan buu leeyahay allah ha wanaajiyo in wanaagsan oo badan buu leeyahay allah ha wanaajiyo inta xunna ilaahay naga qabto subxaanahu wa ta'ala allah inoo soo wanaajiyo allah inoo soo wanaajiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala geeska afrika nabad allah ha u keeno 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 aniga waxaan dhowr jeer ilaahay hadan aan oranaya way ka yara duwantay kooska hadan ka hadlayna caawa masaajidka laakiin waa risaaladayda weey walaalayaalow waxaan doonaynaa inaan wax walba aan nabad ku raadino wax walba inaan nabad ku doonno nabad wixii lagu waayo qori laguma helaba marka waxaan rabnaa inaan hadda languageka aan badino waxaan doonaynaa marka aan geeska afrika yara aadno soomaali iyo soomaaliya iyo ethoobiya iyo jabuuti iyo uganda oo isu wada furan baan rabnaa inaan gaarno ma doonayna caalamka la kala xirxirayo ee maanta dhan qoriga isu haysta waxaan rabnaa in haddii la inagu yaqaanay dad dignity lahaa oo mozambiq iyo south africa islaamka gaarsiiyey waxaan rabnaa haddana inaan taan tii soo celinno aan gaarsiino humanity inaan gaarsiino intaan sii soo celinno wada muxuu ah wada noolaansho maal dhaweed qoraan qoraa yara kaftantay waxay yidhaahdeen south sudan baa dhib ka dhacay marka waxaa tagtay saddex wasiir arrimo dibadoodoo asalkoodu soomaali kasoo wada jeedaan wasiirka arrimaha dibadda ee kenya oo gabar soomaaliyeeda wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya oo markaa gabar soomaaliyeed ahayd wasiirka arrimaha dibaddii jabuuti ayaa tegay marka oo yidhi south sudan mushkiladan xalinaynaa niman baa hoosta ka qaslo waxay yidhaahdeen tiina madaxalaysatiin aniga marka waxaan ku dhahay way fiican yihiine waxay u tahay daliil inuuba intay dadnimo qaaday ay leeyihiin taanada waan xallin doonaa waan ognahay inaan xallin doonno eh waan ognahay tiinaan rabnaa hadda meeshaan aan gaarin annagu inaydaan gaarin marka tiinaan ka hortegaynaa taanaduna hadda waxay u socotaa waddadii fiicnayd marka nagu qoslinaa annaga waxaan soo soconaa saasoo kale way hadalkoodu marka waxay la tahay jasaakum allahu kheyr dadkeennu waan fiicannahay waxaan rabaa inaan caawa idinku dhaahdo aniga agtayda qof xuni ma jiro agtayda qof xunu ma jiro qofka qofkiina wanaagsanu agtayda waa nin door ama waa haldoor gabadhi uldooni ku dooni ha ahaado kiina la leeyahay magac loo bixiyey ama xumaan lagu sheegayna agtayda uu wanaagsan yahay sidaasaan rabnaa masajka noocaasa inaan faafino insha allahu tacaala waad mahadsan tihiin jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu marka hore waxaan rabaa dadweynaha kasoo qaybgalay xalfadan quruxda badan inaan dhaho waa ku mahadsan tihiin because ma la arko inta badan dad kasoo qaybgalaya xalfad tan oo kale ah oo rabo in lacag loo ururiyo masaajid ama loo ururiyo mataqaana masaajid dumay ama mid cusub ama mataqaana howlahaasoo kale soo waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin marka hore mahad waxaa le ilaahay halka suu kenkeenay maanta oo ujeedadeedu ay tahay inaa masaajidkii bishii koowaad January 2014 uu dab soo gaaray dhibaato oo taas uu ku saameeyey inuu masaajidkii biyo galaan oo dab badan soo gaaro xataa dad jeeraanka ahaa the neighbors of the mosque ay mataqaanaa qaar ku dhinteen qaarna ku gugufteen waxaan leenahay dadkii ku dhintay inaa ilaa inaa laa rajicuun dadkii ku dhaawacmana ilaahay inuu mataqaanaa caafimaad siiyo sidaa darteedna waxaan leeyahay maanta halka waxay ka muuqda dad aad iyo aada u sharaf badan macalimiin business people dad organizationla leh dad mataqaanaa dhallinyaro waayeel iyo culimaba iyo dumarba waa ku mahadsantihin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen marka labaad waxaan rabaa inaan ogeysiiyo masaajidka daarulhijra masaajid keliya ma ahayn wuxuu ahaa meel ay dhallinyartu ku kulmaan communitygu ku kulmaan diinta iyo dhaqanka soomaaliyeedba lagu barto haweenkeena lagu baro diinta iyo mataqaanaa waxay ka qabto diinta haweenka not only haweenka xataa ajnabiga mataqaanaa laga dhaadhiciyo macnaha kalimatul islaam just because islaam ma aha is meaning peace inay tahay kalimada islaam iyo peace u taagan tahay xataa in laga dhaadhiciyo dadka ajaanibta ah majidku taasu u taagnaa oo xaqa u taagnaa oo maalin kasta dacwada iyo mataqaanaa dhallinyartii siraatul mustaqiim ka leexatay in lagu soo celiyo waddadii ay ka lunsanaayeen soo masaajidku taasu u taagnaa waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego the importance of the mosque when you want to build a mosque
فائدوينك أما متقانا أجرك كهليسيد أيه دين شيء جاية آيات أيه جرتاء أو القرآن ككشك تي ولهي كل هاي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جن كي إنسجا وحنو أبوري إني عابدان تحسنا وحكي تسيسا مساجد لأنتي عبادة دي ماشي وحلقية وإني كبحضو سو مركز مساجد درتي مساجد لأنتي عبادة دي متقانا ماشي ويكبحيسا and also waxa raba ina doth waxyaabo kale ina english in ku sheego because maybe my somali is getting a little bit awkward a mosque facilitates and promotes worship of allah and also therefore foster a personal bond between personal bond of love and devotion between men and between men and his God. So that's why I could say that mosque who facilitate gareya ama ababula and who no promote gareya ama ababula ibadada ilaahi oo markii ma taqaan message waxa la sugu yimaanay in lagu caabido taas oo keenaysa and maybe somali ga way gami oo si wadaya and hal hadith ba ku soo dhameystiraya أصحابتين ماشي ويتاقيهن حديث كاسو أها whoever builds a mosque for sake of Allah Allah will build for him likewise in paradise خوفكي مسلم أه أو مساجد كدسة أصوغو النول أو متقن that's a good deed أصوغو النول كدسة مساجد الدنيا ده إلهي وحوكا قدسة يا مسجد ما أنت يوم القيامة جنة ده تاس نوحا أغانيسا ما أنت بقولك الدولار بحيسي وحقوقها هنا يا عمل أكوسي شقيسة آخره آخره قبل قبر جمرك وجيو three things أكو راعي I don't know if you guys know probably you guys know وحواي عمل كاجا يو حواي يو حش شقيسة عمل كاجا يو صدق قد يا بحستي يو حسناتك I think am I right so هدان صدح لا ساكو راعي مالك أقو كاهرايا وحي all your wealth will stay behind your family will stay behind your loved ones will stay behind متقن قبرك سنقد وجود بيسا مركي قفك دخاخو وحكوي مانا يا ملايكتي وحلو جودين يا مر ربك دين هذا يرسولك so صدح لا سهديك وقت كذان آخره أعرف إنه ماشى أسعتين so هذا أنا وحربينا كسر دويو صاحب كي ليبان أو أسألنا few words إن هذه دهنا يو ولا شيء فرتون عبدي سودوا هرتا سلام تبانو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته how's everyone doing سيداتهين ما جاء جو حال ده ليبان آدم وحن كم إن هيدا اللي يرتك شقيس من نمدا يهور مركز سومالي وين تا مينيابلس aw meeshan wax isku geeymaanay ina hal wax sameeyno halka waxna wuxuu yahay ina masajid dhisno oo masajidkii burburay oo dabkii gaaray sidii ka dhacay aw wax isweydiinayna masajidka muxuu yahay masajidku waa masajid uu ka weyn yahay wuxuu ahaa meel dhalinyarta tagaan meel ilmaheena wax ku bartaan meel haweenkeena wax ku bartaan meel subaxii loo kalaho meel hameenkii loo hoyado meel lagu afuro meel lagu arooso iyo meel lagu jumcayso أنا قصا أنا ديره أي شيء دين أنا واقع يرا وكسو كرم ساجدة يا واقع يرا واحد كسو برتاي دكان كسو برتاي سومال نمدا كسو برتاي دين تا كسو برتاي واحد كلا أنت أسكت دايسين حتى واحد كسو برتاي لعك تصير لوس رفتي شو كان سكا مساجد كل دسي واحد واي فاونديشن كالمهن بعود سنة لكن عاو هذا العك تلبى خيلنا وشيب كجشنا oo dhahno heblaaya lacag bixinaysa ama qof kale ka sugno masajidkii meel dhuxu ku baabaya markaas waxa dhacaysa waxa arkaysa ilmaheeni oo jidka iska taagan oo afkiin dheer ku hadlayo meeshu ka socdo iyo meeshu ka imaaday kala garaneen marka masajidka dhisitaankiisa waxa uu joojinaya ilmaheenu dhisiya haweenkeenu cilmiga barya bulsho weynta u fiican yahay oo Minneapolis degan meel kasta masajid in laga dhiso horta waa wax fiican ilaan waxa jira dad aan gaari kaxaysan jirin dad oo waayeel baa iska jira marka hadii masajid meel kasta laga dhigo laga dhiso
convenient بيون قنصا people كا ويسو لجين كران ويمان كران ويكوت كون كران وكو عبادة يسن كران إعلام هذا على جبهة وحياة البدن يكبرن كران هرمر بيسمين كران مركا وحربا إن وحربا حديثنا نيشا يقول لا يوحد هاي هدا أذن كون نو الدنيا هدا جول كدستين وحواي أصلا نقول وحكا كدسيا جنده بقول كان الدولار بحين تهدو حبة ما هو هذا عن تي يتم كوسو شرتي لكن هذا investment ماشي سيد business كوكلا ولا جاب كوسو عنسا مركا دي متينا ويكوسو عنسا forever هذا نواصل قبل جبانيا وحن كوسو قبل جبانيا وحن الله تن لها ولا جين إن هذا داشين أو كود داشين سومال نمدو أو كود داشين بد نمدو أو كود داشين المهن إن الدقاليو هوين كان إن الدقاليو دقن كان إن الإلاليو يو ولجن الله ان انت لون هنا هل مد نقنا مركو حان ديه لها let's come together let's work ahead and let's move forward thank you so much السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اني جو حالي ده فرتون احمد مس وحا او مغا دهر هي فرتون قودو مركو هو ان كسو دوينايا حفلتين او قاليقه بدن ويلش ولاله وح بدن او في عنا كهادلين اني لكن حوغا وحا واي مساجد كمل oo aad meel aad u dhow ka taabta aniga ma ogina adinka ogtiin laakiin aniga dhan oo socda masajidka ahaybo meesha ku soo dhex koray waayo gurigeedii waayo maxal dhaha meesha wax badan ku gaaray waayo meeshan meelo badan xataa adduunka damaanad ka joogo masajid kale aantiis iyo sheekh la aantiis macallimiinteed la aantood ma gaari laheen marka waxa waa horta dhalinyaro hadaal yahay waxa waa wadankan xogaa iska dhib badan yahay laakiin aniga masajid ko daar al-hijra wali bas si qaas ah aad iyo aad buu ii soo koriyay hooyaday abee kadib qof saas dad saas ii koriyay iyo risaal oo saas oo ii soo hagaajisay I don't think na wuligeela kulmaayo illa maantana waxyaalo badan aan qabtay iyo waxyaalo heera badan aan gaaray masajidka ay gaarsiisay marka waxa ogaatiin hada dhalinyaranahay badanaa dadka waxay isdhaahaan xooga dhalinyarada waxyaalo badan ka qaldan laakiin dad badan oo wanaagsan iyo meelo badan institutions wanaagsan way jiraan community gaini we just need to invest in them investing ka kama qan masajidahan way kamid yihiin masajidaha hada Soomaalinahay aad aan u liidna just kind of mal ibada la ka dignaa laakiin it's not just ibada ibada noloshadana ah masajidkan noloshadan buu kaafiya wax barashadeedi waalidkayda bari oo ahay walaalahay yar ka yar yar oo caawiyo wax kasta qabta dhaqankeedi qofka ahay sida u fikiro waxa soo dhan masajidka kiimaad badankiin waa aragtiin marka ay aragtiina waxa aad waxa dadkii dhahan qof wanaagsan tahay aniga ma wanaagsani meesha ka imaada wanaagsan usually this message is marka ka hadla very emotional and qada because qofka markuu saameen oo personal uu ku leeyahay sheekada xogaa way ka duwan tahay marka anoo yar aad waxa waxa soo staa sheekid wuxuu dhii jiray sheekada Cabdiraxmaan ah wuxuu dhii jiray wax kasta samaysid cibaado waayo wax kasto wanaagsan aad samaysid waa cibaado waa very powerful statement why duksiya aad idil cibaado ma aha kulanka ana joogtina cibaado ah qof saaxiibka asalanta cibaado ah wax barashadaadi qof wuliga idha noloshayd ma arkin wax barashadaada cibaado ah marka waxa waayo masajidaha wax badan ina ka hayaan we need to invest in them we really need in an disno oo masajidahan wax badan aan u qabano oo suu sheekh sheegay dadka professionals ku libo in ay investment fi aan gelyaan masajidku oo isdhihin wax ba bartay waas bixin kara dad ma u baahni always waa u baahanta dadkaadi dhaqankaadi diintaadi marka dhalinyaradan wax ma ka qaldana dadkeen waa weynko oo meelaha muhiimka fiirsanayeen bay wax ka qaldan yihiin we have dozens of organizations organization badan aan leenahay aad aan loo bunbuniyaa laakiin waxa u baahanina masajidaha bunbunino hada rabtiin dhalinyaro wanaagsan inay soo baxaan iyo ubad fiican aad iyo aad waxa u baahanahay waqtina gelin masajidaha iyo culimadina waqti culimadana wax badan ina ka hayaan I don't even know how to express garan kara waxina ka hayaan like aniga ahaanteed wax badan ay ka badbaadiyeen wax badan aan ku dhici lahayn masan sameen lahay ba ik badbaadiyeen marka horta markastana ina u duceynaan way fiican tahay markastana soo xasuusnaa way fiican tahay waxaan ogaatiin
أنا كلا أنت إن أيك وحمنا قنكران أيك لا أنت إن أنا وحمنا قنكران وألسكوا بهني هاي مركا وح كل واحد داري عشان جملة I think you guys know how invested I am in this and مساجد كوحود لأن يرد أطروا most of you guys know you see it here لكن it's not just a place of worship معها ونولش لنا وهايا أنا كساحبي أش أكون أكسنا هاي استمانتو مساجد كوبرتي I, even erig masajid kamarka dhahay it just it feels very heavy because it's not a masajid it's literally home why marka mar labaad wa ku mahadsantiin ina ka soo qayb gashan maxaa la xafladeeyni wa ku mahadsantiin masajid kana kana leh insha Allah waxaan anaga ku rajaynaynaa inuu sidii hore ku soo noqdo sidaas ka sii fiicanna because dad badan they depend on it their life depends on it jazakallahu khair ووجه الدين عاوة مساجدك لن يروق أي قيروتي أو متقانا I'm serious والله والله رونا يقتهاي ووجه الدين هذا ولا شيء فرتون وحي قيروتي because مساجدك سدو أسوء عاوية قف لن يرى أو مريكم كوكوري أو متقانا قرباء وح بذن جوغي أو هذا عاوة مساجد قيروتي يعني ووح إني تاباني سينا نقطواي أو متقانا فيوتشر وح أكب الدشان سيدا هذا ضدك وأيلك أيسكوك قبسنا يا مربع حفلة ذوك الآن دن إيو وح إنه وجود جرين investment بدن لو جليني لكن مساجد كي it just gets a little bit of attention so please please سيدا كده دالة عليكم ورحمة الله وبركاته وحن نقول سلام يا سلام تسلمك أنا ما جاي وحل يرا إبراهيم وحن قال لي يا ما جا والدين تا مساجد كدار الهجرة وحا إيدي أفر عرورة وإلا ما قبل إلا ما ويل ما إيدي وحا ندقنا هاي ميل مقالة كبحسن وحا نصو درايف قريا نصاع وحا نسي درايف قريا نصاع كلا انت أقول حيسا هندي عرب مسلمين كلا دوكسية أواجرة سبب إكينتي إنا سيدر aan u keeno ilmeega waxay tahay in ay istaan dhaqankoodii in ay istaan afkoodii ay ku xirnaadaan oo aysan dhaqan guurin xageen deganahay cadaan baan dhaxday deganahay aan alxamdulillaah waan ku najaxnay laakiin dhib baan naga soo gaaray nimco waxaad dareemaysaa markaad haysato waxba kulama ما دريميسد فائدة أي لذا لكن واحد رابسا مركا يقع أنت هذا كبحده سببته مركا عن صباح دي إماضه ورن الماء يقدقه وندوكس يكوب صدو قول البولية هي مساجد كو أقوط لك لي أو ويلال إيا قبنا له وسيدي فصل دي قلاس كي يكراس تودي لو لوقوط لك لي هل كاسي كبرتان صلاة دي مركا يقارتان خوص بيودكان صلاة دي كتكتان waxa inta ay dhir hooyadood ba dugsiga la dhigata oo la joogta iyaduna oo ay masajidkii ay ku haysteen hadda waxa dhacda sidar oo dabaqa labaada gabdhahaygii baa jooga Brian Cole-na waxaan geeyaa wiilashi wiilashina xaggaas ay joogaan halkan ay joogaan halkan waa muraayad daah kuma xilno waxba laga fiirinaya inta wiil baa maray kan amuudaaqada ka dhaca qol kale xiran male nimcadaas markii hore oo ilmuhu baa joogan dugsigay dhigtaan haa dugsigay baa dhigtaan maanan dareemayn laakiin hadda waa dareemaynaa marka waxaa aad u mahadsan community-gii iyo guddigii uu istaagay qabanqaabadii jazakallahu khayr ajri ya xasanaad allah idinka siiyo inta dhimanno waan ku boorineyna waxaan idin ka codsanayna masaajidkan dhowlna anaga dhisanay haddana waan dhisan karaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan i wada leeyahay anuu nigu wada salaamaya salaanta qaaliga ee islaam muslim islaamka anuu nigu wada salaamayo salaanta qaaliga ah ee islaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah hooyo soomaaliyeed oo haddana sii ah ardayad ilmihaygana dhigtaan dugsiga daare hijra oo ku kala qaybsan communityga wiilashana xagga aan geeyo
intena gabdhaha aan aniga oo hooyadii ah oo ardana artay ah iyo gabdhihii yaraana aan isla aadno chase building second floor ka aan ku wada dhigano dugsiga quraanka halkaas marka wallahi alhamdulillah alshukr lillah rabbil alamin waxaan rabbi qafuur rahim ugu xamdinaya nimcadii shalay aan heysanay inaan haddana heesan karno mar walba heesan doono insha Allah biidnillaahi alkariim sababtaas oo ah waxaan ka mid ahay gudi dhaweyn marka wiilashii qaybtaas ay jiraan gabdhihii iyo aan dumarkeena waaweynaan qaybtaan aan jirnaa marka aad iyo aad ayaa culays weyn nooga saaran yahay balse nimcada rabbi ayay ka mid tahay marka alxamdulillah anigoo ku bilaa aayad qur'aana ku soo qaadanayo ee baddu idmo aayadaas oo ku jirto suuratu an'aam aayadda 133-aad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين أيده أو معنى هذا يهي أو كهل ليسو u degdega dambi dhaaf alle ilaah xaggiisa waxay ka ahaatay khayr iyo dambi dhaaf u degdega jannada jannooyin jannadaasoo balaceedu yahay ciryaal iyo dhulyaal waxaa loo diyaariyey dadka ilaahay ka cabsada ilaahay wuxuu aayadan noogu sheegaya in aan ku degdegno khayrka iyo nimcadaba marka wallahi alxamdulillah intaas ayaa culayska ugu weyn nagu ah haddana ilaahay waa nagu guuleysiyey sidii bishii hore iyo intii ka horeysay culayska noo saarnaa hadda waxaa u maleysa waxaanu dareemaynaa malayn maba ahanba aan dareemayaa oo aad una u dareemaa caawana indhahayga aan ku arkay inaan helnay goolkii ugu fiicnaa waana mahad ilaah waana mahadda ugu fiican goolka ugu wanaagsan oo alle subxaana wa tacaala na siiyey marka khayraana noo wada rajaynayaa asalaamu calaykum ama bacdu xaqiiqiya wax badan oon sheegay ayay ma hadhin abwaan intii isdhalay cadar iyo wiilkeedii dhalinyaradii culimmadii aqoonyahabi waa la wada hadlay muhiimadii ay xafladan u lahaydna waa la sheegay kaalintu masjidku inoogu jirana waxaanu caawa o dhan haddaynu wada isu dhammayn karaba ma aha waa xarunteenni waa saldhigeennii khasbiga ahaa haddaynaan masaajid samaysanin oonaan xarumo islaamiga samaysanin oo ka inaga gubtay iyo ka inaga dayacmana aynaa dayactiranin kuwa cusubna aynaa ku darin de waynu lumaynaa halkana waynu soo degno caruurteenni baynu keennay iyo reeraheennii marka waa lagama maarmaan inaynu kulligeenu istaagno innagoon galaas kale lahayn waayo kulligeen buu dar inoo yahay wiilka yaree gaangiska streetka jooga iyo ka inoogu fiican uu maleelhayo inuu inoogu sarreeyo waa dambu inoo wada yahay waa xarunteennii haddii aynu isaga luminana kulligeen isku mid baynu noqonayna wi lost marka waxaan idinku dardaarminhayaa kulligiin idinkula dardaarmahayaa idinku adkaynhayaa inaynu arrintaa u istaagno masaajidkaana aynu wax ka qabanno waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo anoo ka mid ahaa xubnihii barnaamijka ka shaqaynayay dadkii sida gaarka ii caawiyey oo qaybtii anigu aan qaatay inaan ka qabto igu taageeray dad fara badan oo ganacsato yaryara oo moolka tuurifoorka ka shaqeeya oo u badan yihiin dhallinyarada xareysa tax returnka xafiisyada makhaadaha yararka ah dad business leh ayaa arrintaydii oo dhan wada fuliyey oo kaadhadhka aan soo qaaday iyo ballaqaadkii aan sameeyey fuliyey jasaaka allahu khayran ilaahay ajir ha idinka siiyo jannadana ilaahay guri ha idinka dhiso masaajid baad adduunka uga dhisay saare aada iyo aad baa dadkaa u ammaanahayaa dhammaantood waxaa kaloon ammaanahayaa dadkiina sharafta loo caawa xafladda ka soo qayb galay waxaana rajaynhayaa inta ka dhiman hadda dad baa wax bixiyey oo waxyaalo yaryaroo la bixiyey baa hadda wax weyn noqday inta ka dhimanna inaan loo kala hadhin oo xataa caawadan intaan halkaa ka qaadanno wixii ka dhimanaya kolka gebagabadaa la inoo sheego
meeshuu financing-ku marahayo iyo masaaridku wuxuu baahan yahay inaynu dhamaystirro waayo wax kasoo halkan caawa kula baxdo kaa ubaaba rasmi ahba waxaan shaqaynaynay iyo bisiska loo ordaayay iyo adduunka waxaad ka raadinaysa o dhanay macno fara badan ma laha inta sadaqada oho xagga ilaahay ku marta intaasaa ka muhiimsan waad maqasheen guriga rasuulka sal allahu calayh wasalam intii neefka lagu qalay ridii uu rasuulku yidhi ridii maxaa ka hadhay intuu soo galay xaaskiisii ay tidhi hal garab baa inoo yaalla wixii kale waa la qaatay kana inaga khasaaray buu yidhi intii kale faa'iide ah intii kale yaa meel inoo gashay kan inoo yaalla inaga khasaaray marka shilimaadkaan haysanay waxaan u ordayn oo dhari waxaa ka khayr badan boqolka shilin iyo labada boqol iyo kuka shilin laada baxday masaajidka ku bixiso marka waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinhayaa in arrintaa laga qayb qaato assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu run ahaantii diintu waa laga hadlay culturka waa laga hadlay isku duubnidu waa laga hadlay waxaa moodaa inaan wax badan aysan harin hadalan looma yidhaahdo yani inaan hadashid keliya hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa inaan mid yar aan taabto marxalad da soomaalida aan ku sugannahay maanta marxalada aan ku sugannahay oo ah aan acceptable aan ahayn macquul ahayn caqliga saliimka uu diidayo iyo contradictionka ka dhexeeya mowqifka isaga ah saddex marxaladood waxaan oran lahaa ta ugu horreysa waxay tahay faragelinta soomaaliya lagu hayo ilaa iyo markii laga bilaabo taariikhda 1884 waa taariikh baalka soomaaliya ku jirta 1884 hadduusan meel kuugu qornayn meel kuu qoro daaday talabaad faragelinta lagu hayo marxalada ay ku sugan tahay soomaaliya iyo karakterka shaqsiga soomaaliyeed uu leeyahay rag iyo dumarba wuxuu bilaabmay sheeyaha iyo faragelinta soomaaliya waxay bilaabatay markii ugu horreysay ingiriisku kasoo degay dhoolalka saylac berbera laasqoray 1884 isla xilligaasna ayaa wuxuu tilaan wuxuu kasoo degay marka muqdisho iyo goboladaas soodka ah same timena faransiisku wuxuu kasoo degay jabuuti fiiri 1884 markuu isticmaarka waddanka yimi wuxuu weydiistay soomaalidii dhulka ku nooleed inay muddo yar contractka la saxiixday odayaashii inay muddo yar joogaan ee post u noqoto xeebta kadib muddo lix bilood gudaheeda in uu wixiisu kala bixi doono 1894 ayuu wuxuu siiyey ingiriisku u siixay dhulka galbeed ee soomaaliya ama ogaadeen in xabashada ay maamulaan waa 10 sano soomaalidu waxay ku baraarugtay 1904 ayay ogaatay in dhulkaas la bixiyey maxaa tahay muhiimku 2 daqiiqo aan haystaa insha allah soma we'll do that okay mowqifka xilligaa 1884 aan ku jirnay iyo kan maanta ku jirna waa same waxay ku kala duwan yihiin ma jiro because waa 2 reasons mid waxa weeye ma jirin unity dadka dhex taala ma jirin midda kalena ma jirin dad nationalista u taagan soomaalinimada so maantaas waxaan ku jirnay iyo maanta waa same thing talabaad waxaan rabaa aan rabo inaan taabto waxay tahay 20 iyo dhowrkii sano lasoo joogay soomaaliya waxaa jiray intaasoo 1000 oo qof oo shaqsi soomaaliya naf soomaaliyeed ayaa wuxuu dhimatay gaajo naf soomaaliyeed oo muslimna oo adiga anigi noo eeg kalarkeena luqadeena ku hadasha ayaa wuxuu dhimatay because of xabad kiniina laantid because dhakhtar laantid because wada laantid gaari laantid iyo wixii lamid a intaasoo baahay dhacday dhibaato ummadda soo gaartay at the same time faragelinta sheey uu ku wadeen soomaaliya ayaa waxaa jira karakterka soomaaliya ayaa always wuxuu ahaa mid profilina oo noqotay in uu yahay adeega dhibaatadee soo mareen iyo maanta meeshan taagannahay marka lasoo eego waxaa moodaa inay habeen iyo maalina tahay taasna waxaa keenay kartida iyo resilienka iyo adkaysiga shacabka soomaaliya uu leeyahay marka maadaama ay jirto saddexda arrimood waxaan oran lahaa wixii lasoo maray lasoo mar culimmadu way ka hadleen waa xilligii aan wixii wanaag aan lahayn aan sii wanaajin lahayn wixii awood aan lahayn awood aan sii adkeyn lahayn waa xilligii ummadda soo imaan lahayd lasu duceyn lahaa lasu qalbi safeyn lahaa masaajidada maanta ku yaalo magaaladana aysan ahaan howl aysan u oolin keliya masjidada iyo shuyuukhda iyo imaamada iyo ahludiinka laakiin u taala inteena dhammaanteen shacabka soomaaliyeed waqtigu waa raagay igaraa lahaada sheekadii waa ku dheeraaday waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillah والحمد لله
والصلاة والسلام على رسول الله ورليال دمان حفلتنا ذات كاسوق يبغاله وذا قيمة عليه عرمبو أقويهن قبرو هيوين دمان يعني ذات كاسوق يبغاله والسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلامتها إذا كوهر تمارت يعني إذا كوه سلامها يوحوي يعني كا وحن كيمد من كيتو مقالة اللي هذا وصوت بيمتقى أن هذا يميها بالسكجرتها هر ساعة يبرد أي الله درف كريا هدي وسراش وسنترين مقالة ده سيادة رنتي درينكا قارهان وحكوتها على حرون اللي هذا من كيتو إسلامي سنتر أي أكوتا الله مركي أي مقلين مقالة داس مسجد كي دارو هجرة أي مارتي قيب كان نقضي قواشدي سرتي متقى نمارت سيدر آدي آد بارنتي مارت أرن تاسو أي لوغة حماضي إسلامار كاس إساقا نبتيسة مركي أي أرن تانسو قادي aniga iyo yaani dad kale oo yaani ma artay aanu soo baxnay waxaan nimid sidar baan nimid isagoo ma artay dabdamiska uu socdo ayaanu nimid kolka gudaha ayaa dalama gali karin markaas ay hawshu u socotay baan uma taqaan ma artay yaanu korka yaanu ka eegnay markii dambana tafasiishi iyo wixii dhacayna waxaan kala soconay miidiyaha iyo dadkii ma taqaana maamulka masjidka markaa hayay oo iyagana communication naga dhaxayay runtii aad iyo aad baan uma taa arintaas iyada aynu uga danqanay dadkii ku dhintay baanu ka xumaanay ilaahayna intii dhimatay allah uu naxariisto kitaabkooda inay miigta allah ka siiyo jannatul firdawsana allah ka wan iyo intii kale ku dhaawacantay allah caafiyo marka walyaal daarinta hadda masjidkan iyo hawlaha caawa meesha ka dhacay runtii anaga wax badan baan ma atay dhalinyarada iyo waayeelada haweenka dadka ma artay sida quruxda badan u wada hadlay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay masaajidka daaru hijri hadeed waxa waa saad dadku way wada sheegayaan kii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee lagu dhisay magaalada ma taqaan Meelbarse laga dhisay ama waxaan leeyahay lagu wada iibiyay dadka ama ma taqaana inta la iibinina ay wixii tarbiya iyo wanaaga ay ku sameynayeen saa darteed hadda waxa la dhihi karaa yaa la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqa an taquma fi yaa la dhihi karaa yaa marka masjid runtii ma taqaana masjid hadeed weyn wada ogsoonahay cibaadada iyo alla ma taqaana ku xidhaantiisa iyo bulshada ma taqaana ayuu adeegaa marka waxaan ma taqaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa xafladan iyada ah iyo annagoo mataqaana ka ah magaaladaas aad ii sheegahayo dadkeedii mataqaana ay fariin iyo maxaa ku dhaadaa ay maartay taageero labadoo maartay arrinta masjidka ka dhacday in ay maartay ka xumaadeen haddana wixii maartay masjidka loo qaban hayo dib u dhiskiisii soo celintiisii wanaagii waxqabadkiisii inaan mataqaana maartay aan caawa shaar idin kula sameyno ayaanu u nimid marka runtiina aad iyo aad baan u arkay dad wada qiimo badan oo mataan runtii anaga nafsanada xamaasad iyo qiiro maatay inuu qiimaatay sida ay maatay u dareemeen amiye si ay ugu helan yihiin masjidkii in dib loo soo celiyo marka waad mahadsantihiin ilaahayna subxaanahu wa ta'aala shaqadaas iyada qabateen allah idinka abaalmariyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalika qiyaamo yaani fi miisaan xasanaatikumna allah idinka dhigo wax loo halgamo waxa ugu fiican bayd ilaahay ba ugu fiican wa ma taqaana meeshii ruuxda jirka bini aadamka labu ka kooban yahay ruuxda iyo ma taqaana baadhiga ama korka ayuu ka kooban yahay ruuxdu waxay u baahan tahay ilaahay inay ku xidhaato ayay u baahan tahay jirkuna wuxuu cuna ayuu u baahan yahay marka deed ruuxda iyo jirka labaduba way isleeyihiin haddaa wuxuu inta kolka ma aragtay meel aad ku cibaadaysataa u baahan tahay marka masaajiduna waa sidaas nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana arrimahaas ma taqaana markii uu taariikhdiisu ka tegay maka ee madiina tegay wixii qaabtatii ugu horreysabeed marka innaguna waayigu maana laga rabaa inaan ku socono marka walaale waa mahadsantihiin
خير الله ينسيه الله ينكاب المريو إلهي قفكي وحكو بحي متقان مسجد كاس وحك خير قوان الله سيه عرورتي سأل الله وحفظيه استغنى الله متقان كوبت بهذه ومدننا إلهي سبحانه وتعالى وضن وحينو كيني يعني نقبى حدوين وحينو نهاي متقان إربض بض متقان لقليي أيينو نهاي مركا الله ينبت بهذه الله سبحانه وتعالى وكبرينا إنه ما أرتي أنت هلكن ما أرتي وحكو قبنا خير كاك الشقين إيسا رقي دمر بإلهي سبحانه وتعالى إنه بدباديو يجا نبته وضع عروته وضع والدين تودي إلهي متقنا سبحانه وتعالى خير أسيو وما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيكاستبها هاته جالية الصومالي ده يكون القبل كم من السوطة أيها بلانقا دي إن أي مساجدك دار الهجرة أي كسو علين دونان سيدي سهر إيو سيكفي عن أي بلانقا دين لعقها دمانا إن أي سي أرورين دونان داد بلانا أي بلانقا دين إن أي لعقوك له أي كوها بوهي دونان هدي أي بايره دو هدبا هدي أدونيسي مساجدك سيدر رنتي دبكي كسو غاري هدي أردتنا وحكو ديغلي وحدك اللي حريري كرتا شاشة دا هوستي دا نمبر دا كوغران ليبان حسين تلفزيون كقرنك الصومالية استوديو هسا مقالة من يابلس